wasaaradda amniga heer shabeelle ayaa wada qorshe ay ku ciidamaneeso ciidanka loo yaqaan macaabis leeyda ee ku sugan gobolka shabeellaha dhexe waxaan sidaani wasiirka oo sheegay xilli uu booqday tuulada shamiinto oo ku sugnayeen macaabis leey gaaraya ilaa 100 qof qaar ka mid ah macaabis leeyda oo booqday wasiirka ayaana u sheegay dhibaatooyinka ay dareemayaan dowlad kale inta noo socoto sawir la inaga qaadahaysay qoryahana barado la inaga qaadahaysay walax ay noo keento hadda aan ognahay oo ayna tirin intaasan idin keenno ma jiraan asigaan ku soo naqaynaa saan dhahna saanay naga taandhahaynay meeshii beeshi deganeed colaan u abuurnay waxaynu u geysayn akhyaartii iyo odayaashii nagala wato nagala xirtay in nala geeyo meel la yiraahdo Gamboole qaarna waa iska dhinteen qaarna waa nool yihiin weli ilaahay ayaa nooleeyay waxaan kasoo bilownay lambaroon waa sida uu sheegay ninkan waxa uu daba marinay oo dadkeena ku leeyahay qaarkood runoogood intaasoo dagaalan soo marnay wax nagu taageeray oo aanba nagu siiyay maaragta aanba risaas nagu siiyay hub nagu siiyay aanba nacfi kale nagu siiyay ma arkin intaan wasiirka wasaaradda amniga heer shabeelle Cabdul Qaadir Aadan Jeele ayaa balan qaaday in mushaar lagu qori doono ciidankan macaabis leeyda hadii aan maaragtay idin sheego qorshaha aan u soconno sida ka warqabtiin heer shabeelle waa isteed cusub waa isteedkii ugu dambeeyay ee laga maaragtay laga hirgeliyay muxuu ahaay dowlad Soomaaliya oo idil hadda waxaan bilaawnay inaan maaragtay sameeyno xeradii ciidanka booliska heer shabeelle qaybta ugu horeysa ku xareynay oo 200 ah 200kii labaad maantaan xareynay waxa ku xigi doona qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaan gelin doono heer shabeelle hadduu Ilaahay idmo wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhamaadkeeda ama bisha socota bilowgeeda waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeysa mishaar hadduu Ilaahay idmo mishaar heli doontiin waa la idin diiwaangelin doonaa qof walba lambarkiisa meesha uu ka tirsan yahay muxuu ahaay isoo lagu diiwaangelinayo muxuu ahaay deegaankan heer shabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maartay kasoo dagaalamay anaga ka wasaarad ahaan waxaan balan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka heer shabeelle muxuu ahaay iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan wasaarad ahaan idin balan qaadaynaa in maaragtay la idin diiwaangeliyo xuquuqda ugu horeysa aad heshiin mishaarna aad heshiin xataa dadkii diiwaangelinta sameyn lahaa toobarkooda uu dhamaaday way diyaarsan yihiin kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelinayaan way wada haystaan marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiin ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka heer shabeelle ama heer shabeelle special force ama Cali Maxamuud Jaamac Baari TV Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Jowhar.